qofka oo ka fakara hawl ka weyn maskaxdiisa iyo culaysyo nolosha ah oo soo wajaha ayaa qayb ka noqda caqabadaha ugu waaweyn ee sababa xanuunka stresska. Sakariye Ciise waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Muqdisho, waxaana uu ra'yi ahaan qabaa in qofka marka uu wadada marayo ee uu isla hadlayo ay tahay wax iska caadi ah, isla markaana aan u baahnayn wax dhakhtar ah. Goob buu ku socdaa wuxuu leeyahay alleela waa inaa sidaa waa inaa sabciya. Marka hadalkii uu caloosha ku hayay ama uurka qalbiga ku hayay ayuu bannaan ku saarayaa luqad ahaan uga soo baxaysa, iyo qof maskaxda ku haya oo aamusan laakiin fakarayo oo isweydiinaya isagoo soconaya, oo xataa gaari hadduu ku yimaado aan ka joogi karayn oo aan maaratay aan isqaban karay. Soo lahaa qofka xaalad baa ku tibi emergency oo weyn, waxaa ku tibi hadiiba kolonya dhaqaale iyo xaalad adag ku fakaraya, dhoof iyo dibad buu ka fakaraya. Markaa way dhacdaa, waana kulli aragtidaan qabo, uma arko inay tahay nooc min alwaali ama inay xanuun tahay, uma arko, waxaan u arkaa inay tahay qofka bini'aadamka shucuurtiisa. Wallaahi aragtidayda ma qabo, waayo anigagana hadda kula hadlaya dee markaan dan leeyahay murad u socdo waa isla shaqaysanaya. Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamuud ayaa qaba in arrintan sababto culaysyada nolosha ka weyn ee uusan qofku qaban karin, haddana ah cadaadis saaran. Qof waxaa jira markaa wuxuu leeyahay warjawigan aad gashay waa maxay? Isagii waa soo baxayaa wuu isla hadlayaa, xanuunkan maxaa ku dhacay too? Waxaad leedahay waxbaaguleeyaylaakiin anaanafsi ahaan anaa isku mashquulsan, waayo xagga dibadda layga soo tuurayo nagaadii baan qaban la ahay. Macnaha mid waxaa jira shaqo beeray isagana oo jaamacad ka baxay oo aan wuxuu doonayay u hirgelin oo ahmiyaddu u haya markaa waxoogaa waa naaqusmaysa isla halkii buu ka bilaabaya. Dadkana waxaa jira dad socda oo la yidhaah waali dhaqanta weyn, qofkaas wuxuu u baahan yahay stress baa ku jira in laga saaro oo meel la geeyo oo shaqo la siiyo. Doktor Cali Cabdi oo ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaan sharaxaad kooban ka bixinaya cudurka stresska iyo waxa sababa. Stresska waa cadaadis maskaxda xagga ah, isla markaana wuu kala gedisan yahay qaababka iyo hababka uu ku yimaado, waxa uuna leeyahay qeybo kala duwan iyo waxyaabo badan. Laakiin stresska waxaan dhihi karnaa ama leenahay waa cadaadis maskaxda xagga ah ama bareesharka tan badan qofka in uu saaro. Bulsho badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhibana la ah xanuunka dhimirka oo qaar ay sabab u ahayd stress hayay oo ay bulshaduna ku eegatay. Haddaba maxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed? Doktor Cali Cabdi ayaa mar kale sharaxaya kaalinta daryeel ee dhanka bulshada. Ma aha qofkaas maxaa lahaa in oo ah xanuuno ama waxyaabo kale uu qabo, laakiin waxa uu qabaa xanuuno maskaxiyan ah una baahan in loo daaweeyo psychological ahaan. Sida wada ognahay Soomaalideena waxay sameeyaan ama caruurta Soomaalideena waxay sameeyaan qofka ay ku arkaan xanuunada noocaas oo kale ah inay daba dhigtaan, ay dhahaan wuu waalan yahay waxyaabaha lamidka ah. Xanuunka stresska ayaa qayb ka ah xanuuno dhowr ah oo aysan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka aysan u tagin goobaha caafimaadka si ay uga qaataan dawooyin iyo talooyin caafimaad. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.